madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed taliyaha asluubta taliyaha ciidanka xirka iyo badda taliyayaasha ka socda ee ciidanka booliska soomaaliyeed saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed saaxiibadeenna ee beesha caalamka oo xafladan ee sanad guurada ee 19-aad ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed nagala soo qaybgalay sidoo kale walaalaheenna turkiga
iyo walaalena Amsom marti sharafta all protocols observed dhamaantiina waxay idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh oo mahadsan yahay walaalkii qaaliga ah daahir aad iyo aad ugu mahadsan yahay runtii wax laala wixii xafladan la dhihi lahaa asiga ayaa dhahay waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ugu hambalyeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiisha saraakiil xigeenada dabliida iyo alif liida dhamaantooda iyo xaasaskoodaba sanad guuridii 2019aad ee kasoo wareegtay xilligii la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo sanad guuro waan mudane madaxweyne waxaa sharaf weyn inoo ah maanta inaad xafladan qiimaha badan ee nagala soo qayb gasho runtii farxad weyn ayay inoo tahay hadal wixii la dhihi lahaa sida aan sheegay bay taliyaha ayaa ka hadlay taariikhda waa laga hadlay wixii maanta meeshan laga sheegi lahaa waxaa sidoo kale aan rabaa inaan u mahadceliyo baxda horseed oo runtii wax walbo aan rabna meeshaani aan dhihi leenay dhaheen mudane madaxweyne siduu taliyaha uu sheegay maanta ama sanadkan uu ka duwan yahay sanadihii hore tan iyo burburkii kadib oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo maraan waxaan gaarnay waqti aad iyo aad u wanaagsan oo u qiimo badan oo runtii sanadkan qaab dhismeedkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu la bedelo tilmaamahaada adiga iyo ra'iisul wasaare Xasan Ali Khayre oo runtii aaminsannahay habeen iyo maalin ee juhdi badan aad ku bixisaan sidii loo dhisi lahaa ciidamada qalabka sida tusaaleyntaada anagu fulineyna mudane madaxweyne sanadkan sida taliyaha uu sheegay ciidamadeena qalabka sida gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tababar badan ayaa la siiyey hormar badan ayaa laga sameeyay sida taliyaha ka dhawaajay waagii hore hadii Amsom iyo dad kale iyo wixii aan israaci jirnay maanta waxaan gaarnay in anaga kaligeen istijaabino ee maanta ay socotaba shabeelada hoose kul runtii aan kula dagaalamayna cadawga ummada Soomaaliyeed ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa guuli barwaaqi bashbash ummada Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta meesha uu joogo hore uga dhaqaaqo ilaah baa mahad leh ee runtii aan helnay madaxweyne ka go'on in sharafkii karaamadii ummada Soomaaliyeed dib u soo laabato annagan ilaahay nagu hago jidka toosan aad noo tilmaantaan inaan annagana aan qabanno waajibaadkii aan noo igmadeen ummada Soomaaliyeedna looga xil saartay inaan gudanno waxaan kaloo kugu bishaareynayaa anigii taliyaha wasaaradda gaashaandhigii taliskeedii iyo nidaamkeesi inuu maanta uu maray meel fiican ee wada shaqeyntoodii iyo wada tashigoodii aragtidooda ay mid ay tahay waxa ilaahay mahadiis ah inaan helno taliyaha maanta laga sheekeynayay oo biladaabka qaatay inaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu taliye u noqdo waxaan rajaynaynaa maadaama dalkan asigoo karaamo badan uu joogay maanta inuu sharafkii karaamadii gacantiisa asigoo joogay inay soo laabato aad iyo aad u mahadsantihiin.